war hade tii xumeyd aaliga kaga tagay meedag naga sucaaday xeradiina alla bii xeradiina cirka lagu shariir xaggan u kaca xagga dooga la taga ayo way iska dhammaadeene maadi baanu ilaali karaynaa ta kaptiina goode la padidaay allo miyaa noolahay taasana dhimiratay al dunyo balaada kiina haan la hadle kiina la hawo tahriibi allah hadle allah dunyo waxaa kuu maray talotar bahalkiina alla yaa ii arka haddaba lambarka ugu dheer yaa isoo saara haloo haloo Hello daddy, how are you? How are you? Aba aba Somali gula hadra aba aba hay. Okay, sorry baba. Okay. Ii warma. Aba waan iska wanaagsan, aba waan iska wanaagsanahay. Rahmaan u dhamaadayo. Maan leedan magaaladii Ximayd qabtayo ki Bakhaarke Maxamed ki Bakhaarke Ximaab Rashiir waxaan ka soo qaaday aba. Haye. Ki gaadhigii cawke Ximaaban soo saarayo. Dowladda Ximayd oo soo dejiyo ti Ximayd ay intaahay. Idba dameerkii waxaan ku soo qaaday aba. waxaanu annayna waxna soo dirtaa baday bariga taariibtina waxa yar yar dhamaaday okay aba ana ku warma ka hooyadan hooyeshay alxamdulillaah wa iska nuraya hooyadan aya yeshaya iska yeelo aba bal noo soo diruna baday waxaanu sameeyna aba wax yar baan doonayna hada aba rashikina u dhamaaday aba oo waxaan bishan waxba ima helayo waayo bishii horna ay baan iibsaday bishana aygeena yadu iibiye ma aygi baad yadu iibsay ayo ay ku dhaay What? Aba iru no soo dir aba. Istibra aba waxba idi heli maayo. Istibra. Okay aba life aan galay waad salaam yaa waa. Ay bu ayri ni la ilaaha illallah muhammadur rasul war muhuwinaki wa dam ilaaki khalas.